horta arrinkaas wuxuu ahay arrin dhibaato badan oo haddii alla ku roon yahay aan wax lagu qiyaasi karo aysan jirin waad ogeedo suuqa bakaaraha ayay ku tiilay idaacaddu haddii alla ku roon yahay waxaana ka talinayay nimankii la dhihi jiray shabaab marka shabaabna lama qanci karo wax kasta haddaad u samayso ma qanci kartid sababtoo ah qof aan ayaga ka mid ahayno mabaadiidooda iyo waxa ay rabaan haddii alla ku roon yahay ma ogaa karaba marka wax kastoo aad samaysana ma qanci kartid adigu toddobaad kasta waxay noo keeni jireen haddii alla ku roon yahay amarayna sii jireen amarkii ugu horreeyay soo saareen wuxuu ahay in loogu yeero xarakada mujaahidiinta shabaab in loogu yeero wahay haddii alla ku roon yahay markaan dambe aan ka soo guurayana amar kala soo socday oo ay ku amri rabeen saxaafadda inay dawladda ridada ugu yeeraan dawladdii berigaa jirta markaas uu ii yeerayo haddii alla ku roon yahay xasan xanafi keligii ma ahayn oo rag badan ayaa la joogay waxay fadhiyeen baar bulsho la yidhaaho daarta galooba la yidhaahdo ka dambeeya oo idaacaddu deganeed maalintaas gabaraa warka akhrinaysa warkii duhur oo Shabeelle marka waa ii yeeray asaga xanafi ay soo wacay waan u tagay rag kale la fadhiyay ilaa 3 nin la fadhiday waxay daawanayeen TV-ga Al Jazeera markaan waxay la igu bilaabay adigu handadaado abwaan gooro waan ku ognahay diinta wax waad ka taqaanaa codka gabdhuhu inuu cawra yahay waad ogtahay maantana warkiina gabara akrinaysay marka maanta wixii ka dambeeya idaacadda gabarka ma maqli karo gabi ahaanba inta markuu yiri markaasna waxay daawanayaan haddii alla ku roon yahay TV-ga Al Jazeera gabaro ay warka akrinayso gabadhaas haddii alla ku roon yahay qaar ka sare hore aduu haddii alla ku roon waa muuqdaan naaseed waa muuqdaan qaybta kor meesha mikrofoonka ugu xiraya waa muuqataa marka gabadha ninka daawanaya qaawan oo midoo codkeeda maqlay kugu haysta codkeeda kaliya oo maqlay kugu haysta aniga maskaxdayda xoogaa waa jeereysay oo way iga tagtay cabsidii dhameed marka waxaan idhi gabadha carbeeda cawradeeda banaysa waadiga calmaday oo TV-ga caasha geliye ma Soomaalida la colowdo codkooda ku dhibay